بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أصحابك وحيران ماما جيجا channel وصدو هذا channel كما ماما جيجا قام فوراً ايو خلبي سافي ميلك استادو كاك جوتان اسكو صونا خدو ناك سنو وعن انا أصحاب تيدي ما انتم حينا وضنا ما انتم حينا وضنا معمعان اوير اسكو فضوط waxyaabaha gurigu yaalaan ka samaysan karaysid. Mar labaadii mar saddexaad soo dhawaada haddaad tahay walaal nagu cusub, fadlan subscribe inoo saar. Haddaad tahay walaal horena la joogeyna gambaleelka commentiga, sheerka iyo like-ta waa dhankeynaan. Haddaan hoosheyna bilaabanayna. Hadda halkan waxaa ku shubnay caano oo dhan waxuu kubaya caanaha nisliter 500 gram. Waxaan kaloo ku darsanay kester oo 4 qaada ayaan ku darsanay. Hadan waxaan ku darsanaynaa caano macaan oo gazac halfkiisa ah ayaan ku darsanaynaa. Intaa ka gadaal si fiican aan isugu qasnay هذا جدًا. هذا نوع حنكو درسنا يا بلين يوغت يعني درسنا يا هالحبو بلين يوغت يعني درسنا يا هالدرنا هذا نسيدي في عن سو خس يا وحير هاي لانكو درس ذي هذا دبكان وشتاي انت اصلا مركز كدر دراي دبكي ما شدنين سو هذا دبكان شتاي وحان كدر سنايا وحير او باستا يعني ما يعد حليرا سيفيا باستا سيفيا ليرا دا سيداس مركون اخذي هذا وحان كدر سنايا galaas iyo bad camal oo biyo ah soo si waxyaalo u jilco. Sidaasaad marku u jilcay waxaan ku darsaday 1 qaado oo vanilla ayaan ku darsaday. Si fiican ayaan u karinayaa. Si fiican aan u kariyay hadar u jeedaan sidaasuu diyaar ku yahay. Hadana dabkan u daminayaa. Hadda halkan waxaan ku heystaa 2 nooc oo chocolate ah, plain chocolate ama white chocolate iyo chocolate ka buniga. Hadda waxaan diyaarsaday weelashaan ku darsan lahaa aan macmacaanka ku shuban lahaa oo sidaas macmacaanka ugu shubayaa. Qaybta koowaad markaan shubay ayaan korkaga sharaxayaa chocolate-ka aan soo diyaarsaday soo xaqay ayaan korkaga shubayaa. Intoodan sidaas ku soo dhameynayaa insha allah waa isla arki doonaa. sidaas markaan kusoo dhameynay haddana qaybta labaad aan ku shubayaa. Qaybta labaad aan sidaas kusoo dhameyn doonaa. Haddana waxaan ku shubanaynaa chocolate midka cad
ayaan kor kaga shubayaa haddana. Sidaasaan kusoo dhameynayaa. Sidaas markaan kusoo dhameynay haddana qaybta ugu dambeysa ayaan ku shubay. Qaybta ugu dambeysa hadda ku shubay. Sidaan markaan hadda kusoo dhameeyo haddana waxaan isla sameyn doonaa isla arkaynaa. Sidaasaan kusoo dhameeyay. Hadda wax yar chocolate-kan oo haleen kor kaga sharaxayaa. Kadib talaagadan gelinayaa ama frigideerka saa u taqaanaan muddo 30 daqiiqo ilaa 1 saac ayaan talaagada ku hayn doonaa. Hal saac kadib markaan talaagada kasoo saaray sidaas quruxda badan oo kusoo baxay ujeedaan indhihiinaan idin maclina asxaabteydii mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Haddaada asxaab nagu cusub, fadlan fadlan subscribe inoo saar gambareelka furo video walbaan soo dhigno sida idin kugu soo dhaco. Haddaa tahayna asxaan walaal horena la joogeyna like comment share waa dhankiinaan videogan video lacayn intaan kula kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macasalaama.